ونقرح بلا نهائي. واو ما شاء الله. halkani waxa weeyaan wadadii 200 ee magaalada Hargeysa, dowladka magaalada Hargeysa, agana baabuurta maraysa. dhulku waxa weeyaan barwaaqo, halka dad baa kubad ku ciyaaraya. waa salaadii casar kabacdi, dhirta hoosteeda dad baa iskaga bashaalaya. waaw, meel kasta oo magaalada duleedkeeda waxa weeyaan waa qurux iyo doog. maasha allah, waa jawi aad iyo aad u qurux badan. meelaha meel soo daawan doonaa dadina baabuurtuuta ay marayso. waaw, yaa ilaahi yaa ilaahi. halkan weliba dad badan baa cagta ku badan, markaa doog badan kama bixin. laakiin haddaan hore usii socono oo meelaha qaar aynu tagno, doog aad u badan baa ka baxay. halkan waa dadka maraya, maalin kasta dad baa imaada, dad baa fadhiista, dad baa kubad ku ciyaara, dad baa isku sawiraa, dad ayaa ku badan meelahan. marka saa darteed doogu wuu yaraanayaa. mida kale, xaafadahan u dhow magaalada, xaafadaha xagga ka muuqda ayaa qaarkood waxay leeyihiin riyo. riyahaasa ayaa la keenaa, riyahaasa daaqa, oo markaa daaq saas u yaraaday. laakiin haddaan hore usii socono kale, waaw, haddaan hore usii socono kale waa waxa weeyaan cajiib. halkan oo kale ma dhex mari kartid. baalkii waxaa ka baxay la oran jiray kelidii noola ka baxay meelahan oo dhan. waa meelahan oo dhan waxa weeyaan dhulka barwaaqada ah. waaw, halkaasay mari doonaa, halkaasay soo eegi doonaa. halkan wadadii 200 baa marsa, halkaana waxaa maraysaa wadadii tagaysay biyashinaha ilaa geed deebila tagaysay ayaa dhinaca midigta inaga maraysaa. markaan filayaan oo inay halkan beer ahaan jirtay oo agan moos iyo habal arkaya, waxaan filayaa inay beer ahaan jirtay. waaw, meesha ubax baa isqabsaday iyo doog. halkaa nimanba kubad ku ciyaaraya dharkaa agtooda. mey waa waa hindi waxa weeyaan Pakistaniin ama Bangladesh, waxay ciyaarayaan basketball. mey waxaan ujeedaa cricket bay ciyaarayaan. halkan oo kale waad ku cajiimanaysaa markaad dhex marayso. waaw, cajiib u qurux badan. halkaa kalena niman baa fadhiya oo dhirta waaweyn ku leersanaya iyo baabuurtooda iyo meel qurux badan meeshani. sanadkan wadankoo dhan waa barwaaqo, meel abaar ka jirto oo aan barwaaqo ahayn way yartahay. dhulkoo dhan waa barwaaqo weliba. xagga Hawdka iyo gobolka Sanaag aad iyo aad buu dhulku barwaaqo u yahay, wuuna qurux badan yahay. waaw, maasha allah, yaa ilaahi yaa ilaahi. dhulku waa barwaaqo. waaw, halkaa billi baa joogta. billi garanayo baa garanaya. billidu waa shimbir dhulkeena ku caana, oo waa shimbir aan aad u duulin, digaagay ka yar yartahay. markaa waa la cunaa, dadka qaar waxay dhahaan waa dawo,
عربتو كلا عاد بعنان هلا يا وين مكادي أركان يمنيت مرهن أي ماذا كهري ما يعني لا يقبل سلام يا واو يا إلهي هل كان مجالد وكم قطع كم رد يدسوم ملها وحبيان مسلويسو حاجة أقول رحتي مجالدك مقطع تشين كذي عساسا يو حاجة واحدة هيك تعرفوا دي تشيكشير يو كنت عليها هي أنا كهيجة حاجة نكلا حلا أنا كهيجة أو يدنا أوكي هل كان دول كي دو برجع هراء وشمنان شري لكن مكا أديات بوقاري وبي دول كان وضوء كوسوتشي دو كلا سجل بين ما يو العك على بدن لكن معلها سو كلا أي أنت بدن تسكن كي بسلاه إن شاء الله هل كان كلا نوع بير كلام في ليه مركا هل كان وحي على موس أما بيو بي حرين كاسو كلا أو إيدا مش لو قلتولي مركا بيه سودا في لها أما هل كان وصعون لها أيال حرين مركا بيو هل كان دافان أو وحي دوكو هل كان أغب حي دوكو بلان هل كان أغب حي أو قضح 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 سو قضح بي با الحرين كبتي كشي قضح مش قضح بلان با يا يا لا مركا هل كاني وعدين ع دول كلاجا يبصدو دين عوا ما سو قال لنا مال عولا أو دون قال ماركس أنا ما بكرة ماركس أنا كعربي كده أوكي لا قرحة دنيا marka halkan waa dhinaca dhulka laga iibsado waxa laga yaabaa inay dhinacan dad badan caaska leh ee dhinacan kana dad badan leh marka waxa uu kala dhaxeeya wada iyo mooska iyo xasse ay uu kala dhaxeeya marka halkan waa dhul isku siman inkastoo dhaxeeyeen dhulkani waa weyn walaa waa qaybta saddexaad wadada waxa ka xiga dhul blood waa ka saddexaad yeen meelaha safreya waa dhulka dhul isku siman weynaha waa jagooyin waw ilaa halkaas oo dhan haddaan dhahana kale sidoo kale dhul uga baahato kale waan kaga soo raadinaa dhul iiba lambarka shaashada ku yaala ayaad nagala soo xiri doontaa saabta aad iyo aad baan salaamayaa waa inoo mar kale iyo video kale asalaamu calaykum.